سورة قل معها حبسك الدحاء وأحبسي هذا أقو أدق أمان كودو إن لقو صاقبتو شير شرائدو محبسك الدحاء هذا هو اللي يدلي ويسك عدهي ويسك عدهي إن الحكومة دو أي أمري ديرسك ديس إنت تقال دعاني إلى هذا تقال الله سعونا يا دورشنا دعميسو بارستي أو تريو شغين كوضان عدي هاوش أوفضو ديسي قال دعيبو هاوو تريو oo ciidanka ka dhacay hawshina waxaanu ku jirnaa baaris markuu wadna adu maxaad baaris uga horraysaa waxa cid kale oo gali karta oo meesha ka duubi karta wax aan dawladda ahayn ma jirto cid kale SSC-na ma iman karto kama dhax duubi karto waxa uu ku celceliyay ninku waxyaabaan ku cadeeyay wax kamida ninku wuxuu ku celceliyay lalaha war buu duubaya ina bootaan buu ku celceliyay waa ina bootaanku waxa weey idii waxa weeye xabsiga dhaxe ee هرجيسة أو لقولة يشير شرائط بالغو قبطة وايا إلا الدولة دي سياد بره تحبس جنا حبس يوجو هنا وجو أتكا أمان كيس يحول بوها هرت رنتي ما نرجع حبس جاسو وح أما ورباهيني جليسو أما شير شرائط لقولة حقبانيو دو واحد دولة دو أقش هايون أيون بانو ملاين يا أي دولة دكان بي كتيسو نين وحلالها قبل كسور لقصو قبطي أو xabsiga dhaxay ku jira ayaa la wareysto ka soo dhaxadlay oo yiri waa lay jirdilay wuxuu yiri waa lay jirdilay waxay taasi noqonaysaa riwaayad ka mid ah riwaayadaha uu xisbiga kulmiye iyo xukuumadiisu ay kaga hortagayaan in doorasho ka dhacdo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaan anigu u arkaa waxaan leeyahay labada shacab shacabka qolada Lubhante iyo deegaamada aan ka soo jeedo waxaan leeyahay nabadgelyada ilaaliya dad islaayba tihiin idinka ayuunba iyaan xaabo la idinka dhiganin oo dad aan degaamadiina ahayn oo u dhalanay yey isku kindirino xaabo dabka lagu shido la idinka dhigan dagaal imka looma baahna dalku dagaal muddo kororsi uma baahna ninka xabsiga dhaxay la leeyahay shirka jaraa'id ku qabteena waa wax la yaab leh haddana waxaan maqlay jarankiiba hadlay way iska cadahay in ay xukuumadu ay amri dheerarsi ka deeyso intay dagaal dhacaan ilaahdan dagaal la soconaya doorashada dhicmayso waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland meel joogaba doorashada ha loo diyaar garoobo waxa weeyaan nabadgelyo ayaynu u baahanahay in meel la dagaal ka dhaco uma baahnin nin dan lihiyaan idin ku guurin baan leeyahay shacabka anigu runtaan sheegaa suuragal maaha xabsiga dhexe oo ah xabsiyada ugu adag amaankoodu in lagu soo qabto shir jaraa'id oo maxbuuska dhex yiraahdo waa la dilay wax macquula maaha way siyaasi aduu waxaad ku heedeysaa xukuumadda waxaanu ognahay inay mas'uul ka tahay xabsiga dhexe oo amnigiisa ilaaliso maxbuuska ilaaliso sidee aduu maxaad ku cadeynaysaa in ay xukuumadu ka dambeyso ku heedeynaysaa waxaan ku cadeynayaa macquul maaha inay cid kale gashaba cidda u fududayn karta ee geli karta xabsiga gacanta ku haysta sidaad sheegayso ta waa xukuumadda cid kale oo intay gasho wax ka soo duubi karta mucaaradna ma tagi karo ee dowlado kale shisheeyana ma iman karaan dowladda xabsiga dhexe gacanta ku haysa waxa geli kara iyagoo moobalo iyo qalabkan wax lagu duuba sita waxa weeyaan waa xukuumadda way shalay tariyo uu hadlay wuxuu sheegay inay si qaldan dadkiina ku daba jiraan hawsha soo geliyay soo fidiyay si qaldan wax u dhaceen aduu xageed ka keentaa cadeyntaha in xukuumadu kaambiin ku gelayso oo dagaal ay doonayso inay ka rido gobollada bariga xageed ka keentaa warka waxaan ogahay cid kale oo geli karta oo meesha ka duubi karta wax aan dawladda ahayn ma jirto cid kale SSC-na ma iman karto kama dhex duubi karto way caddahay in labada dagaal laga dhexdeeyo meesha in dhaweydba bariga dhaqdhaqaaqaya ka socda waxa la doonayaa degaamadaas aan anigu ka soo jeedo ee beelaha walaalaha ah ee isdhalay ee daaqa iyo dhulka iyo dhashu ka dhaxayso inay isdilaan waxa uu ku celceliyay ninku waxyaabaan ku cadeeyay wax kamid ah ninku wuxuu ku celceliyay lalaha war buu duubaya ina bootaan buu ku celceliyay waa ina bootaanku waxa weeye generaalkii muxuu ahaa 25-kii August lagu qabtay dagaalkii halkaa ka dhacay
ciidamada Soomaaliland laga soo saaray laascaanood ayuu magaciisa ku celceliyay waxaad moodaa halka inay ka muuqato wax loo la qiimeeyo leeyahay waxa dhe si kuwa kicin baa leh waan garanayaa anigu waxa la yaa kicin qaxoola jidigu wuu fara badan yahay marka marmar baa qaxoola jiga loo isticmaalaa in la kiciyo bulshada oo la dabadnaay bulshada isku xaraaqdo la isdilo leeyahay meesha qas iyo qalalaas ka socdo doorasho ma dhacayso dagaal baynu ku jiraa way hee taliyo wuxuu sheegay in baaris ay ku wadaan aduu miyaanad baaristi ka hor dhicin ila wax baaris soo baxay ma jirtee maaha maaha anigu baarista waxa iigu filan xabsiga dhexe ee Hargeysa oo aan weligeed shir jaraa lagu dhex qaban nin maxbuus ah shir jaraa ka dhex qabtay waxaan qaadan karo ma wax aqliga bilaa aadanka efayoobi qaadan karo oo la dhageysan karo ayaanay ahaynba maba aha taas ayaan ku leeyahay wari laakiin baaristii ay taliyuhu sheegay inay ku wadaan ciddii hawsha u fududeysay qada dhacay buu ahaa buuri taliyuhu oo ciidanka ka dhacay hawshiina waanu ku jirnaayo baaris mar ku wadna adu maxaad baaris uga hor dhacsa waxaan ku leeyahay wuxuu yidhi niman baan soo xiganayaa geela leh oo reer berbera wuxuu yidhi eelka kii dhigay oo ergootoy jawaan xalay jawaan xalay guday meelu xalay maray oon mid kaga dhicin meehanaabay ayaan kaga jawaabayaa eelka kii dhigay oo ergootoy ayaan kaga jawaabayaa runtii dagaamadaasi waa dagaamada aan ka soo jeedo waxa weeyaan horta macdantan iyo dahabka dhulka ku jira shacabka waxa fiican oo 30 sanadood bay Soomaaliland jirtay in la baro khayraadka dhulka ku duugan sidee loo maamulanaya yaale sidee loo maamulaya eeg waa labada su'aal horta khayraadkan dhulka ku duugan marka hore yaale kow sidee loo maamulanaya oo loo isticmaalaya waxa soo dhan bay Soomaaliland ka gaabisay run ahaantii dadkuna ma khaldana waa dad aan la jihayn waxba la barin ee dahab doonta ayay dhagaa ka maqleen way ku yaacayaan dabadeedna way isku dilayaan dawlad la'aanta waxa keenaysa dawlad la'aanta ayaa keenaysa waxa weeyaan horta dahabka meesha ku jira waa khayraad dal ku leeyahay qaranka Soomaaliland oo dhan baale dahabka iyo macdanta dhulka ku jirta cidii dadka ka wacyi gelin lahayd ee u maamulo lahayd ku maamulo lahayd baa la leeyahay waxaan ugu baaqayaa shacabka deegaanka aan ka soo jeedo dahabka laga helay waxaan leeyahay horta shacabkow war qaranka Soomaaliland oo dhan baa lahe haddii masaarif kala soo baxaysaan oo baahay idin geysay dee iska nin walba wixii aad kala soo bixi karto oo aad ka dhuuqi karto ka dhuuq mana lihid adiguna male awowgaana ma beeran awowgiisna ma beeran cid lihi ma jirto waa khayraadkii dalka intaa markaan dhaafo waxaan leeyahay dadka wada dhashay ee deegaanka ah ee wax wada leh iska wadaaga wax la kala lahaan jiray awalba ma jirin waa la wada daaqi jiray waa arrimka hadduu daaqay daciida galay waxaan leeyahay wada daaqa wixii dhintay meesha shaqaaqada ku dhintayna ilaahay ha u naxariisto wixii ku dhaawacmayna ilaahay ha u boogadhayo waxaan saleeyahay waxa ka digtoonaatan shacabka Soomaaliland meelaa joogtaanba in kicin laydinku sameeyo la iska kiin har keeno beela beela la isku kiin diro si dagaal u dhaco xukuumaduna ay isaga sii joogto inta hadalka meesha inta ku jirta waa intaa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudnaanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121